dawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha caalamka iyo Soomaaliya baa aad kala socotaan wadanka TV iminkana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ayaa qoraal ay soo saartay shaaca uga qaaday goorta si rasmi ah loo dhageysan doono dooda dacwada badda ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in dhageysiga dacwada ay dhici doonto 9ka bisha ilaa 13ka bisha September ee sanadkan dhageysiga ayaa ka kooban laba wareeg wareega koowaad ayaa la qaban doonaa 9ka iyo 11ka September 9ka oo ku beegan Isniin waxaa dooda leh Soomaaliya halka 11ka oo 4 ay leedahay Kenya wareega labaad ee dhageysiga dacwada ayaa dhici doonta 12ka iyo 13ka September 12ka oo ku beegan qamiis waxaa hadli doona Soomaaliya halka 13ka oo Jimca oo ay hadalka leedahay Kenya go'aanka kama dambeysta ee maxkamadda ayaa la filayaa inuu soo baxo dabayaaqada sanadkan dhanka kale ee ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa suuq cusub oo ganacsi qaadka ah ka raadinaya dalalka Djibouti iyo Mozambique kadib markii ay sheegeen in ganacsatada qaadka Ethiopia la wareegeen suuqii Soomaaliya gabi ahaanba guddoomiyaha guddiga ganacsatada qaadka Kenya Helu Harsama ayaa warqad u diray wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya warqadaasi ayuu ku codsanay in dawladda Kenya ay ka shaqeyso sidii suuq cusub oo qaad ah looga heli lahaa Afrika isaga oo sheegay in suuqii ugu weynaa ee Soomaaliya ay ka buuxsameen ganacsiga qaadka ee dalka Ethiopia isla markaana Soomaaliya ay daneeyneyso ama ay doonayso inay gabi ahaanba xiriirka u jirto Kenya qaadkeedan ay joojiso kadib markii maxkamaddu ay ku dhawaaqday go'aanka kama dambeysta ah guddi ay sameysteen ganacsiga qaadka Kenya oo sahamiya suuqyada iyo halka ay marayaan ayaa sheegay in ganacsatada Soomaaliya ay inta badan u wareegeen dalka Ethiopia halkii ay qaadka ka iibsan lahaayeen kuwa Kenyaanka ah wafdi ka socda ganacsatada qaadka Kenya ayaa tagay Ethiopia waxaana ay soo ogaaday in dalka Djibouti oo keliya ay Ethiopia maalin kasta u dhoofiso 16 tan oo qaada waxaa intaasi u dheer Soomaaliya sida Somaliland Puntland iyo meelo kale oo dowlad deegaanka Soomaalida soo hoodin la leh guddiga ayaa sheegay in qaadka miiraaga ah ee Kenya uusan jirin qaad ku taya ah gaar ahaan midka dalka Ethiopia waxaase ay sheegay in ganacsatada qaadka Ethiopia ay ku howlan yihiin siday suuqa Soomaaliya u wada qabsan lahaayeen wasaaradda arrimaha dibadda beeraha iyo rugta ganacsiga Kenya ayuu guddiga ka dalbaday in ay la kulmaan mas-uuliyiinta guddigooda ah ee dalalka Afrika suuq cusubna u raadiyaan qaadkaasi bal markaana Muqdisho bal markaana magaalada Muqdisho maxkamadda gobolka Banaadir ayaa burisay amar soo qabasho iyo horkeenid maxkamadeed oo ay ka taalay wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo sanadkii 2015 xafiiska xeer ilaalinta qaranka uu dacwad ku soo oogay qoraal ka soo baxay maxkamadda oo ku taariikhaysan 30 bisha 4 ee sanadkan ayaa lagu sheegay in maxkamadda ay burisay amar soo qabasho iyo horkeenid maxkamadeed oo horey u soo baxday waxaana lagu faray hoggaanka baarista dambiyada CID in ay xiraan gal dacwadeedkani wasiirka amniga Jubaland ayaa shalay safar lama filaan ah ku imaaday Muqdisho waxaana sida wararka uu wadanka TV helay la dejiyay xarunta nabad sugidda Soomaaliya ee loo yaqaan Habar Qadiija imaatanka jaranka ee Muqdisho ayaa loo arkaa tallaabo bilow u ah dagaalka siyaasadeed ee dowladda federaalka ah ay doonayso inay ku qaado madaxweyne Axmed Madobe inkastoo uu jaran yahay nin ka mid ah ragga ugu awoodda badan Jubaland marka loo eego gobolka Gedo haddana waxaa la ogeyn waxa ka soo bixi doona marka dowladdu taariikhiso ama tashkiiliso inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho iyada oo loolankii u dhexeeyay dowladda iyo xaaf ee galmudug u muuqdo inuu soo dhammaaday ayaa hadda bilowday loolan cusub oo laga yaabo inuu ka sii adkaado kii hore loolanka cusub ayaa noqon doona mid laba waji leh oo qayb ay u dhexaysa Ahlus Sunna iyo xaaf halka qaybta labaadna ay u dhexayso siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo kala jeeda labada magaalo ee Cadaad iyo Dusmareeb go'aankii madaxweyne xaaf uu ku burburiyey heshiiskii Djibouti ee Ahlus Sunna iyo galmudug dibna ugu celiya Cadaado inay tahay caasimadii gumeelgaarka ahayd waxay albaabada u furtay in Cadaado mar kale ay noqoto mid wax ka go'aamisa masiirka galmudug hase yeeshee waxaa taasi ka soo horjeeda in saameyntooda ay meesha ka baxdo aan ogolaan doonin Ahlus Sunna iyo siyaasiyiinta reer Dhuusmareeb dowladda federaalka ayaa isku daygeedii hore ahaa la xaajoodka Ahlus Sunna iyadoo inay kasbato oo ay qanciso ku bixisay waqti fara badan kadib markii ay horey ugu guuldaraysatay inay wada xaajood la gaarto xaaf dooda ugu badan iyo caqabadaha soo bixi doona maalmaha soo socda ayaa noqon doona goobta la isku raacsan yahay in ay ka dhacdo doorashada galmudug maadaama horey wasaaradda arrimaha gudaha u iclaamisay inay dhacayso
doorasho kana dhici doonta dusumareeb halka madaxweynaha xilka haya xaaf uu ku dhawaaqay in cadaada ka dhacdo maadaama ay tahay xaruntii baarlamaanka galmudug xaaf ayaa waxaa ku biiray inta badan siyaasiyiinta ka soo jeeda cadaado ra'iisul wasaare qeyre ayaa xalay cadaado kula kulmay xubno ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare senator abshir bukhaari xildhibaan cabdiraxmaan odowaa xildhibaan cabdisaabir sidoo kale waxaa kulanka qayb ka ahaa wasiirka howlaha guud qoorqoor iyo xildhibaan abtidoon yare oo labadooduba taabacsan xukuumadda sida aan xogta ku helnay waxyaabaha uu kala hadlay waxaa ka mid ah magaaladii la isku raaci lahaa inay doorashada marti geliso wax is-afgarad ah lagama gaarin arrintaasi maalmaha soo socda ayaana la ogaan doonaa halka loolanka cusub uu ku dambeeyo wararka naga soo gaaraya magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa sheegaya in hoteel ku yaalla laga helay meyd haweeney ah meydka haweeneydan ayaa lagu helay hoteel ku yaalla isgoyska baarwax ee magaalada muqdisho waxaana kiiskeeda la wareegay hay-adda dembi baarista booliska CID haweeneydan ayaa lagu magacaabi jiray suleyqa yuusuf barqalle waxaana la weysanaa dhowr saacadood oo ay gurigeeda ka maqneed suleyqa ayaa ahayd hooyo haysatay shan caruur ah oo agoona waxaana la sheegay in horey looga dilay ninkeeda oo ahaa sargaal ka tirsanaa ciidamada dowladda wararka ayaa intaa ku sii daray in haweeneydan oo deganeed agaarka xaafadda shiirkole ay tagtay hoteelka arrimo u gaar ah dartood kadibna la waayey halka markii dambe meydkeeda la helay ciidamada booliska ayaa hoteelka gaaray waxaana la xiray qaar ka mid ah maamulka hoteelka iyadoo meydkeeda la geeyey isbitaalka digfeer wararka qaar ayaa sheegaya inuu jiro shaki ku aadan in haweeneydan lagu sameeyey hoteelka dhexdiisa sidaasna ay ku dhimatay kiisaska dilalka noocyadiisa kala duwan ayaa maalmihii dambe ku soo badanayay magaalada muqdisho waxayna noqdeen kuwo joogto ah ciidamada booliska degmada poondheer ayaa caawa hal saac iyo shan iyo toban daqiiqo markii eed waxay toogteen ruux la sheegay inuu ka tirsan yahay shabaab kaasi oo bistoolad ku hubaysnaa taliye ku-xigeenka ciidamada booliska soomaaliya jeneraal sakiye xuseen axmed ayaa sheegtay ruuxa la toogtay inuu doonayay inuu dilo askari ka tirsan ciidamada booliska balse isagii la dilay israsaasaynta dad shacab ah waxba kuma soo gaarin marka laga reebo ruuxaasi hubaysan ee ciidanka ay dileen waxaa sidaasi sheegtay sakiya ciidanka amniga ee degmada boondheer ayaa caawa abaara hal saac iyo shan iyo toban daqiiqo wixii iska hor imaad shaqhsi ah ka tirsan kooxda argagixisada ugus kaasi oo ku hubaysnaa bistoolad una dan lahaa inuu dilo askari howl u taagnaa israasaasayn kadib waxay ciidamada amniga toogteen dhagarqabihii watay bistooladda isla meeshu ayuuna ku dhintay nasiib wanaag ma jiro qof kale oo wax ka soo gaaray howlgalkaasi ayay tiri taliye sakiye xuseen ciidamada ammaanka ee dowladda soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeysay adkeeyey ammaanka caasimadda iyagoo waddooyin dheeraad ah dhigay askarta si ay u feejignaadaan islamar ahaantaasna ay uga hortagaan falalka amni darada ah laba qof ayaa lagu toogtay bannaanka masjid ku yaalla prase oo ku taalla galbeedka faransiiska sida ay xaqiijiyeen booliska xer ilaaliyaha guud ee prase jean philip reg ayaa sheegay in nin hubaysan uu rasaas ku furay dad ka soo baxaya masaajid ku yaalla magaaladan oo daris la ah pontezesan taasoo keentay inay dhaawacmaan ilaa laba qof jean philip rekab ayaa reuters u sheegay in ay weli ka caddayn la'yihiin in toogashadan ay tahay mid ku salaysan arrimo diimeed iyo inay jiraan waxyaabo kale oo sababay telefishinka france 3 ayaa baahiyey inuu baxsaday ninkii rasaasta ku furay dadkii ka soo baxaya masjidka wixii war uu ka soo kordha halkan ayaad kala socod doontaan daawadayaal madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay ee soomaaliya james iswan ayaa ugu hambalyeeyey xilkan dhowaan loo soo magacaabay james iswan oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uga soo siday xogeyaha guud ee qaramada midoobay mudane antonio getas ayaa tilmaamay inuu u dadaal muuqdo ku bixin doono taageeridda arrimaha hortabinta u leh dowladda iyo shacabka soomaaliyeed si ay u xaqiijiyaan himiladooda ku aadan helitaanka soomaaliya xasilooni iyo horumarsan wakiilka gaarka ee qaramada midoobay ayaa ugu mahad celiyey dowladda federaalka soomaaliya soo dhoweynta wanaagsan iyo sida ay diyaarka ugu tahay inay ku garab siiso gudashada waajibaadkiisa intuu uu ku sugan yahay dalka
dhankiis madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa la wadaagay wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya dadaalada joogtada ah ee dawladdu ku bixiso sugidda amniga kobcinta dhaqaalaha iyo xoojinta dib u heshiisiinta dalka isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in lagu gacan siiyo dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu gudbi lahaayeen caqabadaha ku horgadaaman kulankan waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda iyo isgaarsiinta caalamiga Danjir Axmed Ciise Cawad iyo agaasimaha madaxtooyada qaranka Dr. Nuur Diiri Xirsi Fursade daawadayaal wararkaasi waxaad kala socoteen wadanka TV intaan kaga keeni doono wararka xiga waxaan in kaga teegaynaa fi amaanillaah.